taasidaan iyo tiraayadan aan isugu nimidnay runtii ilaahay xaggiisa awooddiisa haddii la fiiriyo caaliyay ka taa laakiin annaga ma nagu ahan wax caaliya allah ha u naxariisto walaalkeen gaarane magac kasta uu leeyahaba soomaalidu haddaad intaas tiraahda ayay fahmaysay marka wuxuu ahaa nin aan muddo 11 sano ku dhadhow aan isla dheganay saaxiib wanaagsan ahaa ahlu xalwal caqdiga ka mid ahaa sheekh ahaayoo wadaal ahaa wax iska celin hadday tahayoo loo baahdana wax iska celin karay wuxuu ahaa nin jecel in la wada hadlo oo doodaha annaad isku samayn kara dadka ma taqaanaa in waxyaabaha soo kordha in laga wada hadlo wax meel laysla dhiga jecel wuxuu ahaa nin sadaqa leh oo dadka ku hoosnool ama dadka uu markaas la degan yahay ka warqaba runtii waxaa la dhihi karaa waxa ay yidhaahdaan gaaladu kunbud ay yidhaahdaan kunbud maana u ahaa nin dhammaystirana u ahaa allaha u naxariisto qur-aanku wuxuu leeyahay walanabluwannakum bishay-in min alkhawfi waaljuuci wanaqsi min alamwaali waalanfusi waalthamaraati wabashiri asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun maadaama aan dad muslima naha marka waxaa waajib nagu ah wax kastoo nagu dhaca ama aanba ku nool nahay waxaa waaye qaaluu inaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun runtii walaalkeen iyo kuwii lamid aha ayoo maxamed xasano isaguna cajiibah ayuu nin aan qaraabo nahay markii uu sargaal ahaa waxbarashada ugu dira jeneraal maxamed cabdi oon halkaas aan ka ahaynay isagana saaxiibo ama qaraabo aan ka ahaynay runtii labaduba waxay ahaayeen raggii kalena oo aan ka diidano madooba nuun wiyana waa jireen laakiin labadaasna waxay ahaayeen runtii waxaa la dhihi karaa tolki ay ka dhasheen dadka ku hiray runtii waxaa la dhihi karaa meeshoodi waa la tibahaa la dhihi karaa laakiin ilaahay wixii ay ka tageen kuwii booska buuxiya allaha ka dhigo annagana ku dhigeen allah naga sabar siiyo iyagana jannadi firdowsi ilaahay si fudud ha u geliyo oo ilaahay gacan kuwa waxuu shahaadila waxaa dila xataa hadday dad yihiin haad weyneheeda waa wax waxuusha oo masiiba laakiin iyagana ilaahaya abuuro cadaaladda rabbiya hadda u qaadi doona marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin mar labaad waxaan leenahay innaa lillaahi wainaa ilayhi raajicuun khudbad meesha ka mafuro waa tiiraayaysannahay runtii wuxuu ahaa nin qaali igu ah oo markii aan aniga aan u baahdo aan kaasho jiro ahaa walaalkiis ducaalena allaha ka sabar siiyey iyo asxaabta qaraabada ahe saaxiib kalaan ahayn marka runtii dadkaasi waxay ahaayeen dad aan laga sabri karin laakiin kuwii ilaahay naga sabar siiyey allaha ka dhigo iimaankeennana allah noo sugo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu